dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka ku meel gaarka ee dalka waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee lagu hirgelinayo hanaanka lagu gaarayo ama looga dhabaynayo higsiga ummadda Soomaalida ee ku aadan qabsoomidda doorasho qof iyo cod sanadka 2020ka dowladda federaalka Soomaaliya heedeeda kala duwan oo iskaashanaya ayaa laga sugayaa inay ka shaqeeyaan Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa maanta xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho kulan muhiim ah kula yeeshay gudiga la socodka iyo dib u eegista arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kulanka ayaa looga hadlayay sidii xukuumadda iyo gudigu isaga kaashan lahaayeen dib u eegista dastuurka qaranka si uu noqdo dastuur dhameystiran oo ku dhisan horumarinta danta dalka iyo dadka iyo xalinta is-afgarawaagi soo kala dhexgalay wasaaradda dastuurka iyo gudiga ee ku aadara shirweynaha qaranka ee arrimaha dastuurka gudoomiyaha gudiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa xusay in ra'iisul wasaaraha iyo gudiga isku fahmeen arrimihii keenay khilaafkii soo kala dhexgalay wasaaradda dastuurka isla markaana kulanka lagu dhameeyay kulankan waxa ay muhiimadiisa waxay ahayd in ra'iisul wasaaru meesha uu noogu yimid booqasho uu soo booqday maalintii xarunta aqalka sare gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqeynayaan guddiga madaxa banaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka marka dabcan waxa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqeeya arrimaha dastuurka ku shaqeeya labada guddi waana runtii wixii la kala tabanayana ra'iisul wasaaraha waa la isku sheegay waana la iska afgartay aad baa la isku afgartay wada shaqeyn wanaagsan oo dhex martay hay'adaha kala duwan ee dowladda waa mid fududeynaysa dhameystirka dastuurka qaranka oo dadka Soomaalida ay baahi weyn u qabaan helitaankiisa meeshana ka saaraysa isqabqabsiga dhinaca dastuurka ee mararka qaar soo kala dhexgala hay'adaha dastuurka ee dalka Nasir Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho